أنت محمود وما سنت هاي إن واحد لص عطاء وها هرجع بحس ده إن السوفيستيكيشن كودين الحوجي هاي ونمن سوفيستيكيت ده خبراء الروا وين وارجع بحسه ده بدك وهاي إن مروا البابا إن واحد من دابيان أو واحد نكران إن يوسف ميسين هنا واحد لان إن دعوين كا دعوة هذا حبين كدو دعوة هذا ولد جديد أنت قاعد اوكي وا يرا حكت باقلي نغرا على النقطه داوده يا دعده اوغبا دعده وحي هي دعده هبين كده ويت دعده اوغبا هذا كور مرر كقار قد وحد دعي جفتي حروين كتوبرده ايو قف السوق رحيي حرته وبرو الباب كده ما رت عيد سفيهين انه سوق رحيو اي هي دوي ان هري ونقاني لكن تاني واتي كوات او كدعده او نوعا سو دعده oo inta qofi askariya oo intu qori qaato oo maaragtay askarti ka tirsan inuu maaragtay dad aan caadi duties kooda caadiga ku jira oo xabadeeyo sidaas oo maaragtay dhibaato u geysto tii koowaad oo runtii ciidankeena iyo xirooyinkeena ka dhacday weeye marka de waa arrin hadda iyo wixii ka dambeeya wax laga baran doono baaritaankii waa socda hadda tan laga hor dhici karo hay'adaha amniga iyo guddiga loo xilsaaray oo labada dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ayaa shaqadaas wada waxaan rajaynaynaa in natiijo ka soo saaraan wax weyn oo laga baran doono ayo hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in wax laga barto oo kulli waxayna ku xirnaan doonaan wax laga baranayo baaritaanka la sameeyo iyo ma aragtay iyo wixii ka soo baxa baaritaankaas okay marka shakhsiyaadka miya dabagal lagu sameyn karaa si ma aragtay loo hubiyo atin waa wasiirka waa naga yara baxay naga raal naqad waa internetki baad da buffering sameeyay dib ma jirto waa sax maxamuud waxa ka hadlaysay haddeerto ninki imaraati ka socday ee la dilay oo aha ma taqana inta aan ninkaas wada galin go ahead like go ahead ha waxaan rabay inaan ka wareysto marka waxaan jeclahay inuu wasiirki uu soo noqdo aan jeclahay waan ku fahmay laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo halka su'aal ka weydiiyo ma systemka ma yala bedelaya oo macnaha dabagal ma lagu sameyn karaa shakhsiyaadka la shaqaaleynaya ee military-ga dhex galaya because arintani waa arin soo noqnoqonaysa sidee ba amniga loo sugi karaa because dawladaha qaar waxay sameeyaan telefoonada dhigistaan waxyaala kale sameeyaan abda wada ogtahay telefoonada hadda dhibaato inaga haysata oo macnaha dad shacab ayaa gacanta ku haya marka siyaabo kale ma jiraan oo dadkan loo dabageli karo intaanay si loo joojiyo waxyaalahan dhacay inkastoo de dabcan ilaahay baa qoray wax dhacay laakiin macnaha la dardar geliyo amniga iyo waxaas maxamuud ma santa runtii de waa arintan waad ogtahay nin dhaqtar ah dalka afghanistan oo ciidamada mareykanka la shaqeynayay inuu hadda xilligii ma garanayo laakiin 2010-gii mar ah 2007-gii ma aqaan goor ay ahayd inuu nimankii u waaweynaa CIA-da dhaqtarkii inuu isku qarxiyey oo dhaqtar weliba Mareykanka laga keenay oo 10 sano ku dhawaad la shaqeynayay marka dee nimankan sophisticationkooda aad buu adag yahay quluubtana laguma dhex jiri karo oo lama ogaa qofka qalbigiisa laakiin runtii Soomaaliya oo la ciriciiraystay 16 sano dhacdooyinka naadirka oo dhacay bay ka mid tahay oo runtii wax weyn khasaare weyn iyo dhibaato ayay gaaridna soo gaarsiisay laakiin wax weyn baa laga baran doonaa oo ha ahaato vettingka dadka markay soo galayaan oo la adkeeyo dadka gaar ahaan meelahaas xasaasiga ah oo kale hubka meesha dhexdeeda lagu haysanayo noocyada hubka waxaa kalsoonida iyo maaragtay qof hal sano kaliya maaragtay joogay oo ciidanka ayaa maaragtay
waxa loo gacanta laga saaray qoryihii uu weyna kamid ah marka waxa soo dhan iyo zoniska zoniska dadka markii xiran noocaas oo kala la joogo in zon zon ay loo kala xisaaro sida loo kala weynyahay oo ciidanka loogu jiro loo kala loo yaltisan yahay oo ciidanka loo tijaabiyey inay u kala joogaan waxyaalo badan oo ka soo bixi kara baaritaanka laguna biirin karo markay soo baxaan way jiraan laakiin runtii waxay noqonaysaa wax darsi weyn oo wax laga barto khataraha aan dhex jiifno oo aan dhex joognana way muujinaysaa waxaad og tahay madaxtooyada soomaaliya ninkii miinada u baari jiray madaxweynihii farmaajo markii hadda madaxweynaha xasan sheekh uu yimid inuu noqday nin al-shabaab ah oo afka xiriir la leh oo madaxtooyada joogay dad badan oo ciidanka saraakiil ahaa oo meelo xasaasiya joogay markii baaritaanadan u dambeeyey oo la bilaabay iyo in ciidamada la kala saaro inay fakadeen habeen madow xaggaas u fakadeen oo dhanka shabaabka u fakadeen qaarna la qabtay oo la toogtay marka runtii dadaal badan baa la wadaa oo inta la qabanayo inta laga hortegayo ayaa ka badan hadda dhacdooyinka dhacaya marka tanna hadda waxay noo tahayba meesha ka dhacday xasaasiyadeeda dadka ay la taargetgareeyey xajmiga iyo qiimaha ay ku fadhiyeen iyo goobta intuba macnay noo leeyihiin waana insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa baaritaanada hadda dadka khubarada ay gacanta ku hayaan in intaa wax ka badan laga sii ogaado lana qaato hadba maaragtay tadaabiir laazima waxa la yidhaahdo tallaabooyinka ku haboon sax waan gartay waad mahadsan tahay laba su-aalood baan rabaa inaan quickly ku weydiiyo intaanan ku soo wareejin cabdifataax ta hore waxa weeye calimsaarkii waxaan arkaynay maamulka s s c firdhiya madaxweyne firdhiya oo fadhiya halkaa oo calankoodiina halkaa ka taagan yahay dowladda federaalkana way la shaqaysay marka hadda wax meydiin qorshaysayna hadda waqtigan xaadir ka ah oo lagu dardargelinaya maamulkaas s s c s s c runtii dee wuxuu ahaa maamul aad ogtihiin siduu ku dhashay iyo dagaalkii dheeraa iyo dhibaatadii ay soo mareen dadkaas la marsiiyey oo muddo 8 bilood ku dhawaad ah qarax iyo dhibaato iyo madaafiic xooggan laga dulwaday runtii dowladda federaalka waxay geysatay intii dagaaladu socdeen gacantii loo baahnaa maalinkii odayaashu ay ku dhawaaqeen go-aankana waa maalinkii ku xigtana waan ayidnay go-aankoodii in aan weliba taageernay garab istaagnay maalmihii ku xigana dhaawacyadiina waa la soo qaadayey oo isbitaalada muqdisho lagu daaweynayey kadib dadkii barakacay oo tirada badnaana waa wixii gurmada oo la gaarsiin karo waa la gaarsiiyey intaas waxaa dheer in maaragtay gargaar isbitaalada iyo meelahaas iyadana la geynayey markii arrimihii ciidanku ay iska dhammaadeen oo ciidankii somalilan maamulkaas laga itaafoonaadana ee dowladda federaalka way casuuntay way u yartay iyagaa horta markii hore shiray maamulku meel gaar oo 2 sano samaystay oo yidhaahdeen maaragtay dadka naga maqan iyo kala wadaag baan samaynaynaa iyo beelo maaragtay deegaanka degan dhammaan dee dowladda federaalka way soo dhaweysay waa tii aad ogeyd oo xamaran kusoo dhaweynay kadibna statementiga maamulkaas in maamul loo aqoonsaday inuu yahay ku meel gaar ah ka hadba ay ku xirnaanayso situationkiisuna markii 2 sano oo kumeel gaarka ayuu go-aanka ay gaaraan oo kale in dowladda federaalka ay kala shaqeynayso wada shaqeyn fiican baa jirta waxbarashadii baa la geeyey manhajkii macalimiin baa hadda tegi doona ciidamada booliiska iyo waxa dhan iyo kullina hay-adaha functionalka oo hadda shaqeeyo dhan waa laga kaalmayn doonaa marka dee waxba kama duwanaan doonaan maamulada kale bal waa wasii dhawaan doonaan waa la soo garab qaban doonaa maamulkaasi ilaa uu cagihiisa ku istaago sax su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye waa yaro dheer tahay laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego marka hore waa su-aal xoogaa hadda waa la iska hilmaama badana wasaaradda hadda aad joogto waxa weye labada wasaaradood ugu shaqada badan ayaa hadda ay mid ka mida weeye dee si aad u ogtahayna soomaali haddaynu nahay waxyaala badan ba hadda aan hawshooda lagu jira hawlihi waa iska badan yihiin inow hadday noqoto amniga la sugayo tuurka la dhammaystirayo maamul goboleedyada xiriirkooda la xoojinayo arrimahan 4.5 oo la rabo in laga gudbo oo magaraansa shirarkan hadda dhowaan la iclaamiyey waxaas la dagaalanka shabaab la dagaalanka musmaasuqa
heshiisyada hadda caalamiga la galay oo la hor keeno golaha oo laga doodo arrimuhu iska badan laakiin wasaaradda hadda aad joogto niman badan baa soo maray oo macnaha aan hadda magacyadooda halkan ku soo koobi karayn oo macnaha hadday noqoto muuse boqor from 60s ilaa iyo xuseen caydiid ilaa iyo cabdixsaan xaaji xuseen iyo axmed jaamac jingeli iyo cabdikariin xuseen guuleed iyo qorsheel iyo waa badan yihi rag marka hadda adigii baa ugu dambeeya oo hadda waqtigan xaadirkaa fadhiya wasaaraddii maxaad ku qabsoomay muddadii hadda aad joogtay ee 2 sano ka yar maxaad ku hamineysaa oo shaqooyin rabtaa inaad qabato ma wax yar ii kormar dabeetana waxaan ku soo wareejinayaa cabdifataax wasiir ma maqlaysaa haddaan ku maqlayaa su-aashii gabagabadii sax waxaan rabi inaan ku weydiiyo wasaaradda hadda aad joogto maxaad hadda soo far ku qabsoomay muddadii 2 sano ka yaraad joogtay maxaadse aad qorsheynaysaa in wasaaradda oo arrimaha gudaha wax yar ii kormar waxyaalahan hadda aad macnaha ku haminayso dhowaan horta guud ahaan waa mahadsan tahay maxamuud waa runtii su-aal muhiim ah annagu ragga aad tirinayso o dhan ma gaari karo laakiin waa ku daysanaynaa maymay nin walba taariikhda xusi doonta ka soco laakiin hadda waa okay baa tahay waa mahadsan tahay marka annaga guud ahaan hadda horta factorka koowaad wuxuu yahay oo annaga aan xoogga saarnay ko wasaarad ahaan dalka unitygiisa in isku hayo waa qodobka koowaad oo aad naga dareentay markii koowaad ba inaan sax naga yararaa noqdadalka unitygiisa waa iyo isku hayntiisu waa naga go-an tahay qodobka labaad waa federaaleyn cilmiyeysan dalka in la federaaleeyo federaaleyn af ah oo nin walba oo qabiil ah oo maaragtay nin walbaaba goob intuu iska xirto oo uu maaragtay yidhaahdo anigaa ka amiir aan amiir arrintaas in inta laga gudbo in federaal sharci ku fadhiya waddamo waaweyn baa degantihin canada iyo maraykan iyo raggu waddan federaal ahoo sovereignty-giisi wixiisoo dhan ilaarsadaha joogtaan dee dariiqa waa federaalka anagu maana lahayn waa xukun nidaam xukun oo adduunka ku dhaqmo oo dibaddaas nooga yimid atleast maaragtay sida dadka kale ugu dhaqmaan iyo shuruucdiisii wixiise inaan hirgelinno taasna waxay keentay in qodobadii hadda aan sheegaynay oo guuleed markii su-aalihiisii ka mid ahaa in qodobadii waaweynaa oo federaalka khuseeyay oo dhan in go-aamo waaweyn laga gaaray haddana baarlamaankii hor yaallaan oo magacda madaxyada iyo madaxda madaxweyneyaasha iyo waxaan isbarbar socday iyo kulli in go-aamo laga gaaro kadibna go-aamada dastuurka marka la geliyo inay shuruuc isku bedelaan oo shuruucdaas sida revenue-ga loo qaybsanayo canshuuraha maxay dowladda federaalka qaadaysaa maxay dowlad goboleedka qaadanaysaa awoodaha kala duwan waxbarashada sidee loo federaaleeyay cadaaladda sidee loo federaaleeyay maxkamadaha xagga ka dhisnaanaya kuwa federaalka ciidamada booliiska ah oo loo ogol yahay kuwa federaalka ciidanka militariga ah oo kale oo sovereignty-ga dalka ilaalinaya dee waa federaal waa dowladda gacanta ku haynaysa nabadsugidda kale oo sirta la rabo qaranka oo dhan inay isku hayso unity waa federaal marka waxyaalahaas oo dhan go-aamaa laga gaaray doorashooyinkii ayaa la mideeyey oo doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo kuwii dowladihii hoose iyo dowladii dhexe iyo kulli waxaasoo dhan runtii dee waa wax u adeegaya dalka unitygiisa iyo in laysku hayo weliba qaab sharciya in laysugu hayo oo aysan ahayn isku hayntiisu in laysbarbaryo oo hebelow maantay maaragtay inaad erow ii tanaasul waa ku imaanaya iyel inaysan ahayne inay noqoto wax qawaaniin iyo sharci ku fadhiya waxyaalaha hadda aan soo korinay waxaa ka mid ah in national idgii dalka aan ka hirgelinay sanadkii lasoo dhaafay 2023 september la loonjigareeyey haddana degmooyinka oo dhan aan u daadegayno qalabkii uno imaanayo magaalada muqdishon hadda la wado oo dadka soomaaliyeed oo dhan in diiwaan la geliyo oo maaragtay dadka simikaarada isticmaalaya oo argagixisada amniga dadka akownada iska furanaya bangiyada oo 20-ka magaca ku furanaya waxaasoo dhan inay iska soo gabagaboobaan oo qofkii
dhibaato geysta ama qofkiisa markiiba in la heli karo qof walbaaba inuu diiwaangashaa sida u diiwaangashantihiin wadamada joogtaan oo simikaarkiina iyo akoonkiina iyo dukaanka wax ka gadataan kulli loogyahay in halkaas inaan gaarsiino dadkii waxaan soo celinay nidaamkii dabdegista iyo folifolio familigeedii ayaan wadnaa sharcigeedii baarlamaanka geynay in dalka baseka hoose ilmaha yarka u dhalanaya in la diiwaangeliyo isbitaalada iyo meelaha kliniciska waxaan wadnaa doorashooyinkii oo runtii qodob weyna oo shuruucdii aan hadda gacanta ku haynaa asuunaas maaragtay baarlamaanku hadda uu ansixiyo dastuurka qodobada doorashooyinka khuseeyana aan rabnaa inaan shuruucdaas aan horgeyno baarlamaanka kadibna in doorashooyinkii la gudagalo sanadkan dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose arrintaasina budig weyn baanu u nahay runtii arrimahaasoo dhan intaan ka xasuuso dib heshiisiinta waxaan wadnaa in dadka soomaaliyeed laysku keeno waxgaradkiisa weli soomaaliya gogol weyn oo dib heshiisiineed kama dhicin dadka siyaasiyiinta unbaa isku tegi jiray weli dadku waxbay kala tabanayaan weli dadku xoolahoodii qeybo ka mid aha laga yaabaa inay ku tumaan qoolo kale inay haysato beerahoodii waxoodii waxaasoo dhanna waxaa rabnaa insha allahu tacaala inaan shir weyn sanadkan gudihiisa juun juulay xilli ay noqon doonto ilaahayba waa hadda qorshaha waa socdaa laakiin xilliyadaas samarka inaan ku adino si dad badan oo waxgalaho soomaalihii ay nooga soo qeybgali karaan dadka dhaqanka oo prominentiga iyo culimmada waaweynna waan ka yanaynaa waa la isku laab xaaranayaa waa waqti badan la siiso waa maadsan tahay waxaan u mahad celinayaa iban xogayaaga asad sida fiican wax walba noolosii diyaarshay su-aashada ugu horreysa horta inaan klinkarayaan rabaa bisha february waxaad ku heshiiseen somaliland inaad dib u kulantaan oo la sameeyo guddi wada hadalla ah guddigaas ma jiraa mise ma jiro ma samaysmin guddigaas waayo tallaabo ka weyn tii la filayuu qaaday heshiiskiina dee wuuba ka baxay dalkii buu cadow kusoo hogaamiyey marka dee maba taallaba wax lagu wada hadlo weyn maba yaallaanba waan gartay mar haddii uu wixii laga wada hadli lahaa inta ka gudbay aday inuu dalka cadow iyo dowladdaiyo sax so waxaa su-aasha meesha taal waxa weeye oo aad dad badan kule abiy axmed waxaa tiraahda waa nin beenaala ah oo mataqaana aan la aamini karaynin waxyaabo badanna weysan waxyaabaha ugu daran ee laidinku eedeynayo dowladdaada lagu eedeynayo oo laleeyahay waxa weeye dowladdii kama sida ay somaliamin sida ay abiy uu soo farageliyey umayna jawaabin jawaabtiina waxaa lagu tilmaamayaa mid laciif ah xitaa markii ambasitoorka muqdisho jooga uu sida fooshaxun u hadlay xitaa waddankii lagama eryin reciprication lama sameynin waad maqlis fahad yaasiin waxaa tiraa inuu iska aamusaa fiican laakiin madax badan oo kaleeto oo hadasho ayaa jirtoo dhahaysa madaxweynuhu jawaabtii siyaasiga ah ficcinta looga badsay ee loo yaqaano reciprication-ka ma aynan sameynin maxaa keenay inaad cilaaqaadka ka qaadi weysaan maxaa keenay diyaaradaha inaad joojin weysaan maxaa keenay in aad u jawaabi weysaan sidii normally loo jawaabi jiray waxaan umaleynaya kaamarada kusoo noqonaysa waan ogahay wax yar internetka xamar waxaan u maleynaya inuu ka fiican yahay jigjige iyo jabuuti bad maanta waxau heyhe uu meeshii kaletu maraya lakii wasiirka xoogaaga intaasna kaftana iga ahaato guuleed waad u jeedaa mataqaanaa hawadii baa naga dhibaysaa in terms of political reciprication ama jawaabta soo noqday kaftan baan ku dara waxaan dhahay internetka kaftanka baan ku dara waxaan dhahay internetkii jigjiga inuu ka ficnaa baa umaleyn jabuuti maxaa ku dhacay maya taas anaa ka jawaabi khadka muqdisho way ka fiican tahay jigjiga anaa isgaarsiinta u joogay saaxiibada isgaarsiinta waxba lagama sheegi karan yaho ka baxay axmed waa maadsan tahay horta dowladda soomaaliya jawaab ka weyn midday bixin lahayd oo la bixin lahaa ma jirto dadka soomaalida waxay iska jecel yihiin in rasaas yartaayo la haysto xoogaaga dhowrka xabo oo qasnada ku jira in hal mar la faarujiyo
marka abi ahmed hadda in inti maaragtay in dawladda Soomaaliya oo filayd qadarka inti macluumaadii soo baxday xogba timid la leeyahay in maaragtay MOU la galay Muuse Biixi waxa intaas sheegay dawladda Itoobiya wari hadda marna warqabo bay ku hadlaysaa laakiin hadda wax dhankaas MOU gaas hawshiisa loo qaaday oo cad ma jirto laakiin marka ay dhacdo taas the option is katrada badan oo dadka Soomaaliyeed ay tabayaan oo dhan oo aan haysano qayb ka mid ah la isticmaalaya ila marka u dambeysa de waa la soconaya laakiin inaan hal mar wixii oo dhan anagoo baashi ay koko joogto wixii aan hayno dhan aan maalmaha koowaad ka taqalusno runtii taas xikmad kuma jirto xikmaddu waa inta waa dadka dhariga jooga oo hadda dul fadhiya iyo qofka fiirsanaya isku si uma ahan oo waxaan xiriirinayno iyo waxa optionska miiska iyo scenarioska miiska la saarayo way ka duwanaanayaan qofka caadiga ah oo isaga fuudaha in go'aan inta la iska gaaro consequences-kiis aan asagu haysa aan la weydiinayn laakiin mas-uuliyaddu waxay faraysaa in maaragtay consequences-ka iyo scenarioska wax oo dhan miiska la saaro mid walbaba markuu ku haboon yahay optionskaas la qaado laakiin tallaabooyin diblomaasi oo xooggan baarlamaanka Soomaaliya stagementis ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dowladda Soomaaliya samaysay oo maalmaha soo socda wax badan oo xogtaas ka mid ah publica ay usoo bixi doonta haddii la yiraado okay Ridwaan Xuseen oo ahaa ninkii MOU-ga ka hadlayay una qaabilsanaa madaxweynaha securityga dhinaca securityga haddana intelligence-ga loo dhiibay wuxuu yiraahday dowladaha geeska Africa way ogaayeen MOU-gan MOU-gan miyaad ogeedeen mana aragteen waxaan MOU-gan haba yaraatee Ahmed waxa weeye horta Ridwaan iyo Abiy iyo Deewa koox beenaalayaala oo dalkaas been ku haysta oo dadka Itoobiya raba inay been ku maaweeliyaan oo adduunka rabaan inay been ku maaweeliyaan ninka Ridwaan la yiraahdo waxa weeye oo national security-ga u jooga Abiy Ahmed hargeysu mushaarka ka qaataa xafiisba hargeysa ku leeyahay waxaan waa contract ay soo siiyeen nimanka Somaliland jooga oo la yiri noo soo gad waa nin qandaraasla ah oo rakhiis ah oo gaajaysan oo runtii halkaas nacfi ka raadiyay nin waalan oo aaminsan maaragtay ilaahay inuu waxyoodo ayuuna beentii dhex gashaday wayna ogaan doonaa maalin Abiy Ahmed ninkaasi khatarta uu maaragtay uu dhex geliyey oo lugaha u geliyey maalin unbuu ogaan doonaa laakiin ninkaasi waa nin beyd ah oo madaxtooyada Soomaaliland laga beyd gareeyo marka waxaad ugu xisaabtamaysaa nin maamulkaas ka tirsan baad ugu xisaabtamaysaa awarkiisa iyo wixiisa waxa uu sheegayo Kaahin waxa uu sheegayo Muuse Biixi waxa ay sheegayaan kooxda Soomaaliland joogta waxba kama duwana hadalkiisa waa nin gaajaysan oo miskiin ah oo meeshaas nacfiya ku qaba hadalkiisana dee waa nin maaragtay daad qaaday xunbo cuskay waaye wuxuu rabo iska sheegayaa laakiin inuu dhex jiifo khatar weyn oo dhibaato weyn Itoobiya uu sababayo in wixiisii ay socon waayeen adduunkiina ka socon waayeen Soomaalidiina ka socon waayeen in Soomaaliland gudaheedii dadkii ay ka diidan yihiin oo laga diiday oo dadkii maaragtay Soomaaliyeed oo dhan ay inkireen waxaas ay ka hor yimaadeen waxaasoo dhan waa u jeedaa laakiin wuxuu ku ceeb qarinayaa dhibaatada uu Itoobiya u geysan doono uu ceeb qarinayaa waa tiimi la zanaagu ka shalaayay 2009kii ciidamadiisa markuu Soomaaliya u soo diray 2008kii 2007kii markii dowlad la noqdo Sheikh Shariif uu noqday uu ka shalaayay markii aan sabab ugu tagnay uu yiri khalad ka weyn oo aan geli lahaa ma jirin inaan ciidamadayda u diro Soomaaliya iyo Muqdisho khalad ka weyn oo taariikhda aan geli lahaa male Itoobiya inay burburtay ku sigatay warar noocaas uu ku yiri madaxweynihi Soomaaliya Sheikh Shariif marka runtii abiina wadadaas lagu soo halaagsamay unbuu hadda hayaa hadduu isku dayo inuu ka dhabeeyo beentii heshiiskii beenta ahaa uu la gaaray Ridwaan waan ogahay inuu daawanayo waana madashan oo u furantahay isdifaaciisa waan ka gudbayaa taas oo waxa udeenaya Ridwaan waxaa kaleeto la yiraa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland waxay isku waafaqeen MOU-ga maadan arag soomaa haba yaraatee horta intaan ka gudbin en
وزير دادي مقلي سيد سؤال شو حوي إم يو جا مياد عرقتين مثل ماذا نعركن أنت عطك قصون نقنية إم يو ما نعرف ما نعرف إم يو إم يو أخشلا أو عن ماي ماي إن وكاسن وبين بطريقة هذه حاجة سانقول جود بيها إن وحكلتو سكوا فقين ليرايشيز كده حمري إن السكيورتي لقى عاون دونه سوماليلان إن ديبلوك أبسن دونه سولي سناغ ولقى عاون دونه إن إذا ما متقنا إن أدفانس أي مادين أو أي شوغان لو حيا أو أسسمنت سامينيان إيو ولا عادة وحكوتش الترومرز هو بدل إن سوماليلان لو كاني and hadii oo dalste hadii somali i mean la soo isan aan la soo weeraro oo ay soo weerarto dawladda ethiopia iyo somaliland la socda miya difaacaysan hadii somaliland soo weerarto ma difaacaysan oo ciidan federaal miya la geenaya xuduudka intay ay ilaalinayaan xuduudka hadeerto ciidamada soli sanagay sameen ciidan federaal ma geenaysan meeshaas maadaama ay qosoteen أحمد وما سنتهي أرتو حاوي عجيز كاس وحكستو يهيبا فباطل ووحكم جيران ومد برسنوه موسبي حين أودو ماله وهشيس تبدأ فوقل كرة أساقي يعلم إذا مدنا ولو هشيس للك الصومالية يبدأ الصومالية غيب كم إذا لغو السينة الدولة الأجنبية لما قل كرة أرنت الدفاع عكو سابسا دولة الصومالية الله لي وحود ده ذلك الصومالي هدو خطر يسوي وجهده يده مسؤولية القوات سارنت مسؤولية القوات دولة الصومالية سارنت هاي يده كعشان يستشعب الصوماليات يعيد كسر صاحب عالمية وحق ساري هاي ذلك الصومالي هدي الجزء حد قطبه هنا الدفاع هو استأكتو جواب كسته يميل كسته هاي تايو دفاع ذي هو استأكتو مركا جواب قارم ماهن ميل كلام ماهن مالك الصوت ذلك كم إذا ودوس أحد كتبه وحاول دفاع واجب أنا سار لكن عيدا فدرال مجاني سان سولي سناك يا عين ده هو واجب واجب كسارم بغيبته ومهم سواه ما أوكي أرضي مالجين صح وما صدق إن وح مركي أباب البدن بعد سمايسين أو وحن قارن أديكو استاريم كتشوغا برنام بحية سمايني كسور شيء ده لكن ما مول قبل هذي ده وحن كأهين قبل كأودل أو برنامج سمي متشرتو أو ما يا أبابولا ماسيجين كنا يا أبابول كجدها دي بدأ أنك هذا ودم بينتي شال طالع أتوا إيو ترنتال لبذا با وحقد عشرة وين أودل ستيد إيو سمارة إيو سميني سي وحقلو إيمان دون وفد بدن أو سما دول سماري كسرعة أو إيمان دون ترنتو إيو أتوا إيو ملا بدن تيجي دونا ويجسوس سرعة تاس واد ودان لكن وحا جذيه أبابلك جذها وحال إذا كوي ذني إن وننتشر وح كوردينيشنا إذن كي مامول قبل هذا أريد أسمعك أورانيسا أحمد وما سنت هاي مركب كوارد وح رواينا أمها العليو وبغاديو ضد الصوماليات قربها جوجا رنتي أرنت عن كدي دي مالك الستاجن جدد كواوين ودو مقالوين كي جوغان يدل كي جوغان كنت وابوغادين ايا سوماالي دي نحركي سوماالي دون ديبت الجوغا ايغان فصد وين هايستا ايغا كقراد يدرين بدن ضد بدن مركا كنت وابوغادين ايا ميلكستو درين كاسي وقد عاي وحانار كي مرايكان كندا جرماني محاوها يوروبودان انجريسكا ايو سود افريكا ميلا بدن وافريكا كميدا نيروبي مال كستو سوماليا جوكتور انتي ارنتان اسكو درين بالغاها دادك قدها وحان رواينان بوغاها ديو ايغانا دادك غير اوضل او بلابي دغدغاقا اي كعدون كاللوغو دي ديني هاي دامعا ايثوبيا اي هشيس كوشاقي اي ودقارين ابي احمد اي موسبيع ايغانا دادك اللوغ هاي جوغا بورما جوغا دادك جوغا مارك تاي سيلع يا مغالوين كلو كو يال ديغا مداس سدا سيل ميدا ددك هرغيس جوغا يا برعو ايغ نورنتي وحي موجيان سيف عم بيو سو بخين وين ديدين وانا لو قنعي واي ان ماركتي ان اي هشيس كاسبلان مرك قار كود وحا بخايس وحا سو بخايس دد دبد لو سو بخيو دبد لو سو بخيو او لا ربا اني ايدان او اسكو بدليس
diidmo oo boorame oo kale iyo hargeysa waa ka dhacday dadkaasna waa bogaadinayaa dadka muqdisho iyo gobolada qaarkood jowhar iyo xardheere iyo meelaha qaarkood magaalooyin ay wax ka dhaceen way jiraan runtii dee abaabulku intaas inuu ku xooganaado way ahayd laakiin abaabulkaas mar allaaliya marka loo bato abaabulkaasi hadda dareenkii dadka soomaaliyeed waa la muujiyey caasimada muqdishona meesha mar walbaba madaxa dalka soomaaliya iyadaa ah iyadaa nool iyadaan duruuf kasta oo jira aan maaragtay ka gamban xaqa iyo dariiqa fiican ee soomaalinimada inay isugu soo baxdo waxaan ognahay dadka jigjiga jooga in la yidhi muuse biixa soo dhoweeyaan habeenkii markuu ka yimid addisababa oo ay heesihii seven sevenkii ku qaadeen meeshii goobtii lagu soo dhoweynayay marka dadka soomaaliyeed runtii midka kilinka shanaad jooga iyo midka n f d jooga oo xildhibaanadii aan arkaynay soomaalida ee baarlamaanka kenya ku jiray iyo midka jamhuuriyadda jooga kuwa meel kasta jooga dal iyo dibadba iyo kuwa somalilan gudaheeda joogaba inay isku daran yihiin lama tabin marka gobollada aa sheegtay laakiin difaaca dalka waxay diyaar u yihiin gobollada iyo meel kastaba in haddii xadgudub uu dhaco inay difaaca dalka qaybtooda ugu weyn ay ka ciyaaraan marka so waxaa leedahay gobollada daciif ma aha leedahay laakiin annaga banaanbaxyada waxaan ka aragnay uun muqdisho iyo outer state dad ka mid ah iyo qaar magaalooyinka kaleeto wareysiyaan ka aragnay laakiin boorame amiin maanan ka arkin mataqaanaa puntland iyo meelaha lamidka ah waa run waay laakiin marka loo baahdo dadkaasi dad soomaalinimadana way ka go-an tahay weeye dad dalkaana maaragtay midnimadiisu iyo wadajirkiisu ay ka go-an tahay usoo diriray usoo dagaalamay weeye mar allaaliya markii loo baahdo bannaanka usoo baxaya waan gartay waxaan rabaa gabagabadii inaan dhowr su-aalood isdul saaran aan ku weydiiyo marka ugu horreysa somaliland soddon sano ayay soomaaliya ayay ka maqnayd intay ku jirtayna dhibaatooyin badan baa soo maray oo xasuuq aad u badan baa soo gaaray marka somaliland iyada oon maamulkeedu xor idinka yahay intaasoo dhan soo xaq uma laha inay hadday dhulka ama kirayso ama iibiso si kasto ay xornimo ku gaari karto inay samayso soo xaq uma laha somaliland axmed waxaa weeye somaliland iyo gobollo kale oo ka mid ah gobollo kale oo lamidaba oo soomaaliya ka tirsan taliga oo ay ka mid ahaayeen saraakiil somaliland kasoo jeeda dhibaatooyin xoogan ayaa la gaarsiiyey somaliland iyada waxaa dheeri ayay qabtay runtii 88 iyo 89kii dhibaato iyada ayaa ku dhacay